بسم الله الرحمن الرحيم. اسماعيل احمد الله ونحرسته ولا وضيقيني الله الله وحكوا معنا هي ان لبرتو انت ادو نولها ان بدن بو نولها وحو مركي اوره كميدها سومالي لان كرانينتي ددكي وخبرتو هرتي اصبلا تعليمتي سو وحو كو قاطي عدم بو كو قاطي انتي ان اسكولادو شيرين سومالي لان تعليمتي عدم كو قاطي مركي دمرا dadka karaanintooda shaqeeyabadana hindi bay u badnaayeen soomaalidu waa yareed intii soomaalida la helay buu ka mid ah karaanigu ah dabadeed markii dambe oo xornimadu soo dhawaatay oo la doonayo xabsiga cid heedihii dowladda oo dhan baa la doonayay mid walba in loo helo cid madax loo tababaro ismaaciil markaa karaanimadu ka wareegay tababar buu tagay tababar xabsiyada buu soo qaatay markaa laba xidiglaa laga dhigay xabsiyadu qabtay markaa halkaasuu ka soo markaa inta ka dambeysay halkaa laba xidigla ilaa intaas soo socday koonfurta markii la israacay koonfurta ma jiri jirin ciidan asluubeed waxaa jiri jirtay askar keliya oo waxay madaxu ahaan jiray qayb yar oo ka mida wasaaradda cadaaladda la oran jiray karjaraario marka isagaa ka dhigay ciidan infacta marka sidiikii tii waqooyiga ayaa la qaatay dowladiina waa ku taageertay marka isagaa ciidan ka dhigay ciidanka asluubta magaca isagaa bixiyey aakhirkii wuxuu gaadhsiiyey in loo aqoonsado inay ciidamada hubka sidaa ka mid noqdaan waqtigii militariga marka ciidanka dhismihiisa saas iyo saasay noloshiisa iyo shaqsigiisa iyo reerkiisa iyo waxaasna wuxuu ahaa first class buu ahaa nin ku wanaagsan noloshiisa nolosha dadka dadka sakhiya buu ahaa diiqse oo yacni cid ciduu waxtari karaba waxtara buu ahaa allahu naxariisto